haddii dhibaato qoys ay ku haysato islaamka ayaa xal u hayo haddii xaaskaaga aad isku buuqsantihiin oo aysan ku adeecaynin islaamka ayaa xal u hayo dhibaato iyo mushkilad walba oo dunidan dusheeda saaran xalka keliya ee lagu xalin karo waa islaamka waa erayaday ninka saameynta ku leh baraha bulshada Andrew Tate If you have a problem with your wife not obeying you, Islam will fix it. Islam fixes a lot of the problems that men are currently facing. Muslims are the only people who will defend their religion. They will defend their beliefs. They refuse to be mocked. Mm-hmm. They refuse to be insulted. Haddaba Andrew Tate miyuu Muslim? Video asagoo masaajid ku jira oo tukanaya ayaa baraha bulshada la soo dhigay. Muqaalkaas ayaana aad u faafay. Laakiin inta aanan ka hadlin faahfaahinta muqaalkaas asagoo tukanayo, waa kuma Andrew Tate ninkii bilihii ugu dambeeyay qabsaday baraha bulshada, lagana mamnuucay dhammaan social media. Magacayga waa Cabdiqfaar Gamaadiid oo idin leh meel walba oo joogtaan soo dhawaada muuqaalkeena waxa uu ku saabsan yahay Andrew Tate waa 35 jir ku dhashay waddanka Mareykanka wuxuuna ku soo koray UK waa American British waxaana iska dhalay aabe Black American ah iyo hooyo cadaan ah 2005 ayuu bilaabay tababarka fiirka November 2008 wuxuu soo galay positionka 7aad qofka ugu fiican kickboxingka 2009 wuxuu noqday best in Europe feerihanka ugu fiican wadamada Europe 17 jir ayuu guuleystay 19 dagaal oo ka qayb galay kadib waagaas ayuu soo caanbaxay wuxuuna bilaabay in magaciisa TV-yada wax ugu xayisiyo wuxuu ahaa nin dhalinyaro ah oo firfircoon codkar ah oo hadalyaqaan ah kana soo dhex muuqanaya meesha uu joogo wuxuu ka qayb galay showga Big Brother waa laga soo ceeriyay kadib markii lagu faafiyay Twitter-ka muuqaal asagoo qaraacaya gabadh si xun oo la dhaqmayo laakiin gabadhii ayaa sheegtay inay ciyaarayeen oo ayada qaali ka ahayd Andrew Tate wuxuu sii watay ciyaartiisa feerka sidoo kale wuxuu furtay website uu ku faafinayo fikrado uu asaga leeyahay asagoo sheegay inuu dhalinyarada uga wacyigelinayo ogana digayo shukaansiga gabdhaha ama barayo qaabka wiilasha ee gabdhaha isku shukaansadaan badana wuxuu isticmaalaa uu caan ku yahay hadalla lid ku ah gabdhaha Tate waxa uu ka fariistay ciyaarta kickboxingka wuxuuna isku bedelay influencer social media erayada uu adeegsada markuu hadlayo iyo qoraalada uu ku soo qoro social media saameyn ayaa lahaayeen oo dadka aad ayay uga falcelin jireen dad aad u fara badan oo weliba dhalinyaro u badan ayaa ka falowgareeyay social media-hiisa Andrew Tate wuxuu aad uga soo horjeedaa feminist sidoo kalena wuxuu neceb yahay LGBT-ga iyo kuwa khaniisiinta ah asagoo mar walbana isticmaala hadalla lid ku ah dadkaas ciwaankiisa Twitter-ka ayaa laga mamnuucay oo hawada laga saaray sidoo kale Instagram iyo Facebook-na laga mamnuucay hadda waqtiga ugu dambeysana waxaa laga saaray YouTube-ka ayagoo sheegay inuu gudbinayo hate speech ama uu adeegsanayo hadalla dadka dhibayo kooxdan LGBT-ga ama khaniisiinta ah fakradooda ayay dadka ka gadayaan waxayna isku dayayaan inay meel walba qabsadaan waad aragteen awoodda ay ku leeyihiin filimaanta in fakradooda ay gadayaan sidoo kale ciyaaraha laakiin ninkan dadkaas aad ayuu u necbaa wuxuu adeegsan jiray hadalla lid ku ah dadkaas oo saameyn ayuu leeyahay hadalkiisana waxaa ku xiran dhalinyaro aad u fara badan gebi ahaan social media ayaa laga mamnuucay oo ciwaanadiisa hawada ayaa laga saaray asaga keligiina kuma isan dhicin waxay ku dhacday fanaanka caanka ah ee Kanye West fanaankan ayaa sidoo kale asagana laga mamnuucay Twitter-ka iyo Instagram-ka kadib markii ciwaankiisa Twitter-ka uu soo geliyo qoraal uu kaga hor imaanayay Yahuudda waxaana lagu haystaa maxaad Yahuudda u dhalishay rag galbeedka kuwooda xag jirka ah markay muslimiinta caayaan nabigeena sallallahu calayhi wasallam ay wax ka sheegaan waxay dhahaan waa freedom of speech in qofka uu ka hadlo fikraddiisa laakiin ayaga haddii wax laga sheego meel walba ayay kaa xirayaan haddana waxay ku dhacday Andrew Tate maxaad uga hormaatay feminist iyo LGBT Andrew Tate wuxuu sheegaa inuu lacag leeyahay oo uu yahay bilyaneer wuxuuna jecel yahay inuu mar walba soo bandhiga dhaqaalihiisa iyo hantidiisa asagoo ku faanayo gaariyaashiisa qaaliga ah guryihiisa iyo diyaarad khaasa uu leeyahay oo private jet ah dhalinyarada social media ka taageertana waxay ugu wacaan magaca Top G muqaal lagu mareysanaya Andrew Tate ayaa la weydiiyey inta dhaqaale uu haysto wuxuu sheegay inuu yahay trillion ma aha billion ee waa trillion sidaan wada ogsoonahayna dunidan ma joogo qof intaas oo lacag haysto dunida waxaa ugu lacag badan Elon Musk oo lacagtiisa ay dhan tahay $250 billion oo dollar laakiin maadaama Andrew Tate uu jecel yahay in mar walba la bombooniyo la hadalhayo wuxuu sheegtay inuu haysto lacag trillion ah laakiin Google-ku waxa uu diiwaan gashan inuu haysto lacag ku dhawaad $350 billion ah ganacsiyada kala duwan ee Andrew Tate ee lacagta kasoo gasha waxaa la sheegay inay yihiin casino iyo kalaabiyo sidoo kalena waxaa la sheegaa in lacag fara badan ay kasoo gasha social media laakiin hadda waa laga xiray social media-hiisa haddaba muuqaalka maalmaha la isla dhexmarayay asagoo masaajid ku jira oo tukanaya ayaa lasoo duubay muuqaalkaas ayaa aad u faafay dad badan waxay isweydiinayaan Andrew Tate miyuu muslimay oo diinta islaamka miyuu soo galay meel ay ku caddahay lama sheegin in Andrew Tate uu tawxiidka qabsaday oo diinta islaamka soo galay laakiin waxaa la wada ogsoon yahay in diinta islaamka uu jecel yahay oo mar walba uu ammaano asagoo interview ku jira ayaa la weydiiyey diinta heesataa wuxuuna sheegay inuusan heesan wax diin ah laakiin uu jecel yahay diinta islaamka sidoo kale wuxuu sheegay in diinta islaamka uu hayo xushmad wuxuu wareysigiisa ku sheegay dadka kaliya diintooda ku dhaqmo jecelna u dhimanaya inay yihiin dadka islaamka ah If I had to bet on one religion as if I were betting on the stock market for the future
you have to bet on Islam. Wuxuu sheegay dadka kristanka ah ee gaalada ah in diintooda ay sawaxdan ka lahayn laakiin dadka muslimiinta ah ee diintooda jecel yihiin hadii maanta kristanka iyo diintooda aad wax ka sheegtid oo caydid waxdan ah kama lahayn waxna kuma dhahayaan laakiin muslimiinta hadii aad caydid nabi maxamed sallallahu alayhi wasallam nabad kuma seexanaysid oo naftaada ayaad u baqaysaa taasna waxay ku tusinaysaa jacaylka ay u qabaan diintooda inay u dhimanayaan. Because Muslims are intolerant. And I'm not saying that disrespectfully. Because if you're tolerant of everything, then you stand for nothing. Yeah. Facts. Christians are so tolerant now. You don't believe it. They have gay pastors. If the book says don't have, like, what the yeah, what yeah. do you believe in now? Right, yeah. If, right. you're if you're tolerant of everything, you stand for nothing. I can walk through London with a t-shirt saying Jesus is gay and nothing will happen to me. If I did the same thing with the Islamic prophet, I'd be dead before I got to the end of the street. Boom. Andrew Tate mar walba wuxuu aamanaa diinta Islaamka. Sidoo kale waraysi u bixiyay wuxuu ku sheegay hadii qoyskaaga dhibaato ay ka jirto halka kaliya oo dhibaatadaas uga gudbi karto waa Islaamka. Hadii xaaskaaga aysan ku adeecaynin halka waa Islaamka. Dhibaato walba Islaamka ayaa xal u hayo. Haddaba maxay noqotay falcelinta dadka Islaamka ay ka falceliyaan markay arkeen Andrew Tate oo masaajid ku jira oo tukanayo? Dad badan oo muslimiin ah waliba u badan dhalinyaro social media wax ku soo gudbiso ayaa soo dhaweeyey. Laakiin hadii sida kale laga fiiriyo oo la tuso nacayb oo la dhaho, maxaa ninkan tattooga jirkiisa ku sharaxan yahay masaajidka loo soo geliyey? Taas waxay noqonaysaa nacayb iyo in dadka laga sii fogeynayo diinta Islaamka. Ugu dambeyntii Andrew Tate ma sugna xaqiiqna ma ahan meeluu diinta Islaamka ku soo galay oo uu sheegay inuu Islaam yahay tawxiidkana qabsaday. Keliya waxaa la arkay muuqaalkaas isagoo masaajid ku jira oo tukanayo. Diinta Islaamkan waxay noqotay diinta ugu koritaanka badan wadamada Yurub. Muuqaalkeena intaas ayuu noogu egyahay. Hadii aad ugu cusub tahay soo dhowow muuqaalka, hadii aad ka hesho like saar si dad badan u sii gaaro, waqtigaagana waad ku mahadsan tahay. Some of the best countries in the world today are the first world Muslim nations. Yeah. Women, everyone's married, every woman obeys her husband. Every single woman has 4, 5, 6 kids, big families, all the things we're talking about, all the problems we have here, right? They've got none of that, none of it, because of Islam. Islam keeps society in the role where women obey their man, women have children, women have big families, women are exceptionally happy to do so. Yes. Before some Western girl comes in here and runs her mouth, the Islamic women are happier than any you're going to see in the club tonight. They're very true. They're happy. Society is functioning. Their population is growing, because in most Western countries, the population is declining. Yep. Tim Cass was talking about it today. I was talking about two people have one kid. Doesn't work, right? Two people need to have 3.1 kids, because people die, right? People die prematurely, blah, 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 blah. Yeah. So we have population problems in the West. They have none of the population problems. Society is functioning, and that's what society is. Society starts at the smallest possible group. You have families, and families make a street, and that street makes a village, and that village makes a town, that town makes a city, and that city makes a country. So if it's broken at the very fundamental level, if its family level's broken, then it's broken the whole way up. Yep, yep. And that's what's happened in the West. And the first world Islamic countries have none of those problems. So if you're going to talk about a belief system that fixes issues, you need to go to Islam. And I will say this too. That will fix everything. I just have absolute, even though I wouldn't identify as Muslim, I have absolute respect for the ideology, respect for the mentality, respect for the warrior aspect of it. I respect it. They don't play. You can't insult their shit. But you can insult the church all day. You can make fun of it. There's a show on Netflix about a gay Jesus. That's a joke, right? Ha ha ha. And what do the Christians do? Nothing. Yeah. Christianity is a dead religion.